ku soo dhawaada barnaamijkeena dunida xayawaanka oo ah mid aad u xiiso badan. Maanta waxaa la joogaa xilli gu'a, dhulkuna barwaaqo yahay. Ugaars ayaa dhex mari doona, cawsha yaray noo muuqataa iyo harimacadka noo muuqda. Harimacadku waa uu soo kaatifayaa, ise cawshu heegan ayay ku jirtaa inay sii deyso haddayba ay aragto wax dhinaceeda u soo ruqaansada. Arimacadku waa isku gaabinayaa waxa uu isleeyahay, isha bidhigdooda marka uu ku arko inuu sii daayo orod ay rujaynaya. Cawsha yar waa yaaban tahay, waxna waa ay cuni kari leedahay, waxaana la yaaban tahay, waxaan halkeeda u soo ruqaansanayaa marba mar ka sii dambaysa. Harimacadku waxa uu waqtiga isku diyaariyay inuu weerar qaado. Cawsha yar ilaagsan waa iska baraad laadahay, waana iska cuntaynaysaa. Sida muuqaalka inooga muuqata, harimacadku orod ayay sii daayay, ugaarsina diyaar ayaa u ahaa. Shan tufagax taargetkiisu waa taa dhinaca midig u carar. Naftu orod ayay kugu aamintaa ayaa la yidhi, balse harimacadku taargetkiisu waa taa dhinaca goonida ah u baxday. Sida muuqaalka inooga muuqata, diyaaradii yara waxaa muuqataa inay daasho hadda. Waraabaha inoo muuqda isna waxa uu sugayaa marka la qabto cawsha, waxa uu sugayaa raqdeeda inuu ka qaado ama sala cuno. Badanaa waraabaha daawade waxaa lagu yaqaanaa waxaanu shaqaysan inuu iska cuno. Daawade sida nooga muuqata muuqaalka, harimacadku orod ayaa uu sii daayay wuxuu hayayba, balse weli waxa uu suurogal laa inuu qabto. Waqti xaadirka waxa u muuqataa muuqaalka cawshi inay daashay, lagana yaabaa inay dhacdo amase kufto sidaana lagu qabto. Hadda waxay u egtaa inay kuftay, si yaro dhib yarna waa loo qabtay. Macalfan doona talow maanta sida muuqaalka inooga muuqata, mise waa ay ka badbaadi doontaa? Waynu wada joognaa daawada muuqaalka. Xayawaanka waraabaha oo isaga lagu yaqaano waxaanu dilin inuu iska cuno oo loo soo diyaariyo ayaa arkay harimacadka qabtay cawsha yar. Sida nooga muuqato muuqaalka, waraabuhu isha ayaa uu ku hayaa halka uu dhigtay ugaadhi uu soo dishaday. Waraabayaashii ayaa u soo yaacay dhanka iyo harimacadkii, waxaana isku dayayaan inay ka qaadaan. Waa uu ka calfan laayay sida nooga muuqato muuqaalka hal waraabe. Harimacadku waraabaha weerar iyo weerar celis ayaa ku qaadaya, waxaan isku dayayaa inuu ugaadhaan u dishaday ka cishada maanta. Waraabayaasha laba ayaa ay noqdeen, waxaana isku dayayaa inay ka qaadaan harimacadka si toosa iyagoo badheera.
مركن جبجي سيبا وايك قادة سقو أركيا إنديه سوشنا هل كاسيا وسكمري هرمعتكي بس هو عيسودة ينو إنه دجال لقلو سو يقصو عشده dagaal baan ayaa dhaxmaraya waraabayaashani iyo harimacadka yare oo ka dhaqabsaday taa sida muuqaalka nooga muuqata وراهو هو يندلع يبى صورة سمر مرك قار حتى قدر هذا يا وتشير يا وسقى وحوم مقطول وادن حيوان كان سود شدي يجا وسكم وسوس اللي بدو دي أيا دير دي أو يرد عن هراود من أسوح سنيد أيا سكة دي سوق بودي لبدو دينا هل كان سيكو قد وين سيد نوجا مقطم مقالك waa sawto ah deerayr waxa u sahlay inay kacdo markay ordisay uu gaarsanay harmacadku waa kuftay saadaladeed lama qaban hadii uu qaban lahaa waxa uu suurogal lahayd harmacadka inuu calfado bas ma uu calfan waa sawtuna waa taadawadii sheegay sida naga muqato muqaalka daawade عوشي يريدو حيك بدبد اللباف وعوه لا مانتا هاري معادك يورا عوهيبا بانكي سميد والبعورة ديو كسو قلي سوو سوق بتمر اللباد ورا باشن واي داليد وانا ينساني وقت حاضر كان harmaadki oo isaga laga bedeyay badanaana ku aanay u dhirta fuulo isaga laftirkiisi ay isleeyo waar ka dhigo deerada yareyna sidaas ay kaga badbaaday bahalay maanta calfal laha halkaan ugu joogo muqaalkeena daawade fadlan video walaaksar siina shir garow assalaamu calaykum